zl somalilan mtau ifataba kingdom ilh ya tial maall lrl wasaaraha topia dr abi axmed ayaa khudbadu jeediyey oo ku saabsan khayraadka biyaha etopiya iyo sida ay mustaqbalka muqadasu tahay in etoobiya bad ay leedahay hesho ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay

nlaiska indha tirin marka laga tago dhanka juquraafi isirahaan baynu baddaas xaq ugu leenahay inaysan xaq u ahayn soomaaliya oo intaas leeg iyo eritr intaasleg yo jabuuti inaas leeg oo dhowr milyanoo fara ku tirisa inay bad yeesaan dekee wadanki waynaa ee etoobia mana maaadwaa intaas milyana tiin hadii macnaa maxaall adnaan bad helini mardhow

naiama hoos loo dhigo ina itbia bad xaqulexqbadamak mamajabutihaka imaato ama smlhaka imatwtbbad hearin xasaasi ah oo aan laga wada hadli karin in arinka baddu sii ahaato waashil aynu ka wada hadallo falanqeynana ugu yaraan in dheergaradka siyaasada ku jira arinkaas ha falanqeeyaan ficilku haynoo dambeeye haddaydaan sidaa yeelin jiritaanka etoobiya halis ayuu ku jiraa konton ilaa lixdan sano ka hor marka ay xeelosalaase ku dhahaan ha ku fikirin neel haddii kale waad u dhiman ha taaban haddii kale waa lagu waayi ha isku dayin inaad dhisto haddii kale waad u dhiman waxa uu ku odhan jiray anigu dhaqaale iyo tamar ma hayi laakiin carruurteeda ayaa dhisi jirdhimaanta waan dhisnay hadda aniga ka abiye ahaan waxaadileedihiin badda cas ma taabin kartid ciyaalkayga ayaa keeni إثيوب سوماليو إنت أصلك يا وحشكو دريسو ده هي هبتي دنا إيست أفريقيا وعند ما ذركتان ود ماذا وست أفريقيا ولا تني ماذا إيه إنت لكو يلبا كو يلبا تون ودن وايو ده هي حدنا ودن والبو ودن كلو حوسي ده هي مالير أو كبر سيو بديس بدأ ماذا حاول قال أو معناه حالة دكتور يعيشوا ودموا حاجروا ده هي عن badi u dhoweyn oo haddaba wadamada kale ay ku adkeeyaan xitaa aan bad heli lahayn laakiin meel yar ayaa xuduudaha looga baneeya o dha siday badda madaxa oola galaan east africa xaasisnimaa ka buuxd kenya soomaaliya oo iska yar sideen ku heli weyn oo dhee bad afrika marka laba loo qaybiyo dhinaca galbeed labaatanyo ko wadan ayaa ku yaala oo bad leh liidyar ayaa khariira doodu raacdaa si ay bad u helaan waru fiirsada wadamadaas badda afka kula wada jira laakiin <imitation> dhinaca bari toddobo wadan keliya ayaa isku balballaadhiyey oo baddii xidhay dadkii kalena nolol uma ogola mida kale wuxuu sii raacyy wxuisku dira somaald war isku diraywsii raaciy ah soomaalida etoobiamaxay badku weyso dhehay soomaalida kenyana badku heshay somaali waa somaal waa dad isldashytiin hadana somaalida tobia waal waa dhinaca loo riixod bad maheli karaa soomaaliduna sidoo kale kuwa jabuuti ku nool badda cas ayay haystaankuwa soomaaliya ku noolna badda cas iyo hindiya ayay haystaan soomaalida ku nool kenyana badda hindiya ayay haystaan waxaa isweyddiinta leh soomaalida ettoobiya ku nool maxaa bad u diiday midakale wxi itoobiya si kasto ahaato waa inaan bad helnaa waxaan idinkaga bedelnnaadhahay haddii aad tihiin soomaliya iyo triy sher ku yaalanaysaan ama aad qeyb ku yaalanad perentage ku yaalanaan sirkada diyaaradaha ee ethopian airlines oo adhaha shirkada ugu aansan uguna sumcada badan africa maagasta hadii shirkada shan diyaaradood ka dhacaan maxay ka dhigana a irkadood a xirmi karto marwgdhig n roject kal sheegay in biyoxireenki iyo wixnayihiina filaya

jeer dhidhaamka afrika ugu weyn ayaa hadda dhammaanaya annaguna aan seylac maal gashanno ama asab aan maal gashanno ama andulus aan maal gashanno meesha aan dooranayno dhib weyn inaguma hayso idinkuna jeerdhi soddon kiiba boqol ama labaatankiiba boqol kaata ama haddii adaan jeerdhi rabin diyaaradda afrika ugu weyn oo ethoobiyan airlanesa ayaannu haysannaaye labaatan boqolkii ama soddon boqolkii kaata annagana dekedda nosiiya haddii ay diyaaradda diideen

jabuuti oo aan hadda isticmaalnana obshin kale waa ay noqon kartaa weliba wuxuu saylac ku sheegay waxaa maamuli jirta oo dhahay boqortooyadii hebel oo af ethoobiyan oo ku sheegay dee waxay ka dhigan tahay ethoobiya oo maamuli jirtay saylac ayuu leeyahay calshaan warku waa sidaas ግን የእናንተን እንካፈል የእኛ እንዳጠይቁ ማለት ግን ትክክል አደለም tarikh baynu raacaynaaye boqortooyadii asum badda casinagaa lahayn sheeko aan hadda abuurayna ma aha haddaba su-aashu waxaa weeye sideen ku helaynaa ma boqol iyo labaatan milyan baanu nahay oo diyaarado iyo ciidan qaran baanu haysannaaye qasab baynu wax ku qaadi sheekaeedhagyso kale magacyadaasoo dhan waa magacyo oromo ah ayy calshadhahaan mogta marka wuxuu isku dayayaa inuu itoobiyaanka ka gado inay seyla caygu lahaayeen laakiin soomaaliduka qabsat